madaxweynaha Mareykanka Joe Biden iyo ra'iisul wasaaraha Japan ayaa sheegay inay xoojinayaan iskaashiga dhanka difaaca kadib markii ay walaac ka muujiyeen khatar kaga imaan karta dalka Shiinaha. Qorshayaasha hadda miiska u saaran Mareykanka iyo dhigiisa Japan, intii ra'iisul wasaaraha dalka Japan uu booqashada ku joogay Washington, ayaa waxaa la isla gartay in hadda wixii ka dambeeya irbixiyeenada Japan ay ku biiri doonaan barnaamijka Artemis ee ah mid aadanuhu ku tagayo oogada sare ee dayaxa. Heshiiska waxaa kale oo ku jira in qofkii ugu horreeyay ee dayaxa taga ee aan Mareykan ahayn inuu noqonayo muwaadin irbixiyaan reer Japan si uu dadka u geeyo dayaxa dushiisa. Mr. Biden waxa uu sheegay in heshiisyadu ay ka kooban yihiin kor u qaadista ugu weyneed ee isbahaysiga tan iyo dagaalkii labaad ee adduunka markii Mareykanku uu adeegsaday dalka Japan hubka wax gumaade ee nuclear bomb, kaas oo uu la eegtay magaalooyinka Hiroshima iyo Nagasaki. Madaxweyne Biden oo hadalkiisa sii wata waxa uu sheegay in milatariga Mareykanka ay dhisi doonaan qaab dhismeed talis wadajir ah oo ay la leeyihiin dhigooda Japan. Si kastaba ha ahaatee, dalalka Mareykanka iyo Shiinaha ayaa ah waddamada sida weyn ugu loolamaya dunida, gaar ahaan dhanka dhaqaalaha iyo ismuquninta awoodaha milatari, iyagoo jira waddamo kale oo ay isxulufaysanayaan si mid kastaba uu gaadho hadafkiisa sida Mareykanka iyo Japan. Masha Allah, soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom maxmil waxay ku diyaarisay adeega internetka ee fiber optica, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha bilikteeda. Intuu soo gudnaanayo hadal bagam hagar la ii ku isticmaal social media, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online gameska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.